nabadgelyo saaxiibiyal ku dhasho dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo sii xoogaysay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degdeg magaalada Muqdisho ugu yeeray inuu ku soo laabto safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan hadaba xogtii ugu dambeysay khilaafka labadaas dhinac iyo waliba shirkii shalay uu Tarsan kaga baxay magaalada Nairobi xog iyo macluumaad dheeri aynu ka helnay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa diyaarad ka kacday magaalada Muqdisho oo loo diiday inay ka degto gobolka gedaha dabo maxay tahay sababta xilligani lagu diiday diyaaradda maadaama maamulkii dowladda federaalka uu isbedelay islamarkaana madaxweyne farmaajo uu meesha ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib la ah Axmed Madoobana uu markaasi xafiiska Villa Soomaaliya ahaatan uu fadhiyo Kenya oo Soomaaliya raaligelin ka siisay dhacdadii shalay ee calanka Soomaaliland iyo weliba xadgudubkii madax bannaanida Soomaaliya shaqsiga ay u badan tahay loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee xogtii ugu dambeysay dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo ku fashilmay in la magacaabo shaqsi ay wateen iyo weliba madaxweyne Dani oo ku laabtay magaalada Garowe xilli uu fashil xoogan kala kulmay in xilka ra-iisul wasaaraha uu helo madaxweynaha Soomaaliyana uu helo xilli Muqdisho uu u joogay olole siyaasadeed oo aad u xoogan intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii ofisan aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya sidaan ogaanay ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay inay u badan tahay inuu xilkan u magacaabo xildhibaan Xamse Cabdi Bare oo ka soo jeeda beesha ogaadeen haddii aanu isbeddel degdeg ah dhicin kaas oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Xamse Cabdi Bare ayaa horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna sidoo kale soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubaland markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Madoobe ila wareedii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu xabsa ku doortay inuu yahay qof uu yaqaan oo ay muddo wada shaqeynayeen taas oo yareyn karta khilaafka ka dhashay labadooda Xamse Cabdi Bare ayaa sidoo kale aad ugu dhow madaxweynaha Jubaland Axmed Madoobe wuxuuna ahaa xildhibaankii ugu horreeyay golaha shacabka ee lagu soo doortay Jubaland 28-kii Diseembar 2022-kii xilka ra-iisul wasaaraha waxaa rajo xoogan ka qabay madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo dadaal xoogan geliyay in xataa haddii aan isaga loo magacaabin la magacaabo qof ka soo jeeda Puntland oo isagu kaalin uu ku leeyahay haddii la magacaabo Xabsi Cabdi Bare wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay aan qurbajoog ahayn ee xilkan loo magacaabo iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh naftiisa aanu qurbajoog ahayn waxa uu sidoo kale noqonayaa qofkii ugu horreeyay ka soo jeeda beesha ogaadeen ee xilkan loo magacaabo xilka magacaabistiisa ayaa waxay markaasi utun ay ku noqonaysaa madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam maadaama ninku heba uu hayo xilka labaad ee ugu sareeya dalka kaasoo laga yaabo in meesha ay ka saarto Axmed Madoobe xukunkiisa dheer ee uu ku joogo ee maamulka Jubaland hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xalay si weyn baraha bulshada loogu hadlayay in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub iyadoo ninkani hadda la leeyahay Xamsana uu ahaa ninka ugu horreeyay ee loo saadaalinayay in xilkan loo magacaabo madaxtooyada Villa Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda ee aan iraahdo waaxda warfaafinta ayaa lagu dhaliilayay in xogta Villa Soomaaliya aysan qarsaneyn isla markaana qof kale sito uu heli karo ayna ceeb ku tahay in markaasi xogtooda gaarka ay iska taalo bannaanada oo qof walba uu markaasi heli karo dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa waxay raaligelin ka bixisay dhacdadii shalay ee calanka Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay in calanka Soomaaliland shalay lagu arkay munaasabad uu madaxweyne Uhuru Kenyatta ku casuumay diblomaasiyiinta caalamiga ee ku sugan magaalada Nairobi munaasabaddaas ayaa waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan kadib markii uu goobta ku arkay calanka Soomaaliland iyo wakiilka Soomaaliya u fadhiya Nairobi safaaradda Soomaaliya ayaa kadib qoraal ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uga cabatay arrintaasi iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay qaranimada madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya iyadoo cabashadaasi ka jawaabaysa ayay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay xalay soo saartay qoraal ku socda safaaradda Soomaaliya kuna raaligelinayso wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ku taariikhaysan 14-ka Juun 2022 iyo inay dareenkeena ku soo jeedisay in calanka Soomaaliland uu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacda sanadeedka diblomaasiyadda ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay soo saartay
وزارة داري مهدي بدأ كان يوحي كحن تهي سيدا كتلا قلقا يمناسب كاهين عالم كسومالي لنغسو دح مغضي دعدة السندات كدبلوماسية دا وزارة دانا وحي كالو رجين يساين الدبو حوجيسو أما وحقي جيسا قنسيقا قراني مدى هل دولد أو فيدرالا أو سومالية دي يشيريتان كقراني مدى سومالية وزارد ها يا انتا سيكودر تي اني ادو غشا لين سودي باتكا سي عبتي كدالا تارين تنين دعدي شالا يا ايماني سيدو صوماليا يكينيا يسوسو دوادين كدب دور شادي مدحوين حسن شيخ يدو مدحوين هاكينيا وهورو كياتا ومغدشو يميل على مسار كي حسن شيخ كي يا يا رجاكا قبتين دبل اوفر صحوقات كي لكيني شري صوماليا برسيد دولد فدرال كصوماليا يا انتا سيكوحر تي شرود دور هي geesa kalena warar soo baxayo aan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed aani raahdi xasan sheekh maxamuud uu si degdeg ah magaalada muqdisho inuu soo galo ugu yeeray safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ahmed maxamuud ahmed noor tarsan oo shalay ka baxay shirk sanadeedka diblomaasiyadda ee Kenya isugu yeerday diblomaasiyinta ku sugan magaalada Nairobi lama oga sababta loogu yeeray magaalada muqdisho maxamuud ahmed noor tarsan iyadoo arintani ay markaas dib ku sii shidaysay xiriirka labada dowladood ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya oo hadda soo hagaagaya maadaama dowladdi hore uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay meel isaga xirtay Kenya isla markaana toos ay xiriirka ugu jartay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu halku dhig ku soo galay in Soomaaliya heshiis dunidana heshiis la ah ay markaasii ay ka shaqeyn doonaan inkastoo hadda caqabad ay ku tahay talaabada ay qaaday dawladda Kenya oo ku aadan arinta diblomaasiyadda Soomaaliya dhinaca kale markan gedaha hadii aynu aadno diyaarad rakaab oo ka kacday garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho ayaa shalay loo diiday inay ka degto laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo sidaan ogaanay xogtan ayaa waxa warbaahinta u xaqiijiyay xubna ka tirsan hay'adda dawladda rayidka Soomaaliya oo caasaday inaan la magacaabin mas'uuliyiin ku sugan gobolka Gedo diyaaradan oo 83 qof oo rakaab ay ku guuldareysay inay ka degto garoomada Doolo iyo Luuq ee gobolka Gedo oo labadooda isku dayday iyadoo sababta lagu sheegay mid xiriir la leh siyaasadda ila wareediyay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sababta diyaaradda lagu horishay inay ka degto ay ahayd inay u saarna Maxamed Cabdullaahi Gardhoob oo kamid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo Gardhoob ayaa ahaan jiray gudoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubaland waxaana xilkaasi laga qaaday 13 December 2013 kadib wareegta ka soo baxday madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud lagu dheere ilaa ay hadda macada sababta loo diiday yahay in Gardhoob uu dego gobolka Gedo waxaana xubnaha aan la hadalnay ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan diyaaradda iyo 30 rakaabka ee saarna ayaa isla shalay dib ugu soo laabtay garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho xubna ka tirsan hay'adda dowlista iyo rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in hadda ay hay'addu wada baaritaan la xiriirta dhacdadan oo halis gelin karta nolosha 30 qof ee rayidka iyo shaqaalaha saarna diyaaradda gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya mas'uuliyiin diidan maamulka Jubaland Axmed Madobe kuna xiran madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna gobolka Gedo ka soo jeeda gudahan daawad iyo warkeed kale socoteen channelka waa naga inta channelka